madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhaweeyay oo dawladnimo iyo dawlad jacayl ay ku jirto sharaf weyn ay noo tahay runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisa ugu horeysay dawlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah asaga oo weli aan xilliga cali masaarkii aan la gaarin kormeerkii ugu horeeyay oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteediyada dhan aan ka noqonay sharafay noo tahay aadaan ugu faraxsanahay mudana madaxweyne soo dhawow wadankaadii dadkaadii ku soo dhawow meel laga jecel yahay ku soo dhawow dad dawladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhawow waxaan ballan ka qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aad wado ay kala shaqeyso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yiraaho intaas waxa dheer sida lala socdo muddo dheer waxa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid binaadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda shabaabka oo ummadda dhibaateeyay go'doonka joogtada ah oo kala go'o lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo shabaabka aaday dadku saameysay barakac badana jiro waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiyo Ilaahay abaarta uu ka qaado sida labadan bari noo soo bilaabatay roobabka ahna oo Ilaahay noo sii wado ayagana aan ka shaqeyna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oo tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan waa baahi iyo dhibaato uu shabaab ku hayo intaba marka waxay noqon doontaa insha Allah taala inaan hadduu Ilaahay yiraaho aan ka shaqeyno madaxweynaha iyo dawladda federaalkana ay garab weyn ugu siiyaan madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow aad iyo aad u mahadsan tahay si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwan la kulmi doontaa bulshada reer Koonfur Galbeed la kulmi doontaa culummadeeda odayaasheeda dhaqanka ururada bulshada dadka tabaalaysan kuwa soo barakacay kuwa daruufaha qabo kuwa maxay ahaydey kuwa kalsoon intaba waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay yiraaho aad iyo aad u mahadsan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aan ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan ee lagu soo dhaweeyay aad iyo aad ay u mahadsiin inta kadib magaalada Baydhabo caasimadda ku meel gaarka ah ee dawlad goboleedka waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsiin magaaladan magaalo taariikhi ah Soomaaliya taariikh badan ku leh duruufihii kala duwanaa oo dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye waxaan u soo booqanay oo u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah salaan iyo marxabayn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadano waa qodobka ugu weyn oo ahay labada qodob waxay kala yihiin mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan in la nabadoobo la walaaloobo la heshiiyo Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso nabaduna deegaankan caam uu ku yahay dib u heshiisiintu caam ku yahay dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhaweyntooda meesha sababahan uga bilawnay booqashadan halkan uga bilawnay ayay ka mid tahay waxaan rabnaa ku baaqaynaa arintaas waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasto ay joogaan in la midoobo la isqalbi xaarto fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doono dalkoo dhan ma aha Baydhabo inay u gaar tahay dalkoo dhan aan la mari doono waa midaas haddii alla yiraa Soomaali heshiisaan rabnaa markaan anagu heshiino cadowgaan iska dulqaadi karnaa caalamkana waa la heshii karnaa annaga dadkee dhexdeena inay tan kale dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah الحمد لله إلهي ما هدله
magaaladan baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da'ay markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka allah siiyaan leenahay duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhawaay ee abaartu ay keentay xanuun badan ay nagu hayaan dadkaas soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay si aan fariintooda u gaarsiino soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo sida yihiin deegaankan keliyana kuma noole deegaano badan ay ku nool yihiin mid walbana markaan tagno waa qiimaynteeda iyo dhaxgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa walaalayaal waxaan rabaa dadka baydhabo mar kale waa u mahadcelinaa baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno qalbiga aan ka heshiino qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheenna waa u ducaynaynaa roobka maanta ilaahay keenay asigoo badan oo nabada in ilaahay uu keeno fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadka soomaalidana waa gaarsiinaynaa caalamkana waa gaarsiinaynaa haddii alla yidhaah aad iyo aad aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu